بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومهسنتين دمانتين مانتو أوي تاريخ تهي بش جنايو سيد حديدي لبكون يلبعتن. وحاربنا أنا هل كان ماركي كقدونه قباننا ليسكي حلبانا دا قهري مامو قبلاتك قل مدوك كاس أو أه ليسكي حلبانا دا هريد لغسو هشيي دحمري عرمودينك أهل السنة والجماعة يو دولة فدرال كصوماليا أو أه قوند دي لو قوند دي إن أي كوياشان بارلمانك قل مدوك عصوبي على ديسيو مدد أفرت السنة هي سوى صعوته kaasoo ahaa 20 xildhibaan annagoo tixraacayna heshiisadii hore loo galay oo ku asteysan nambaradoodii iyo ay sumadahoodii baa waraaqdan ay ku asteysan yihiin. Waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan hadaanahay gudigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay كمن نقشاده ما من قبلاتك كل مدوك حل بقى نديسة انت اسمك اللي قلت له حان رأي انا المهد بالله رمج جديو عدو البقى قصوة قيب قاعدتي ان انا ما انت ماشي انجو نئمانه ان اشيس لقى قارو وحيابيه قلافات كي جرجري ان مدبا صورة قاعديني ما من قبلاتك قل مدوك وحاسي قارو اقوم هاد علينا هنا قيبتي قصوة قاعدتين nabadaynta iyo maamulisida iyo bulshooyinka galmudug abaalka iyo wanaag ay ku leeyihiin xurmadinka ahlusunna wal jamaa'a ayaa si gooni uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa dhammaan bulshada reer galmudug qaybaheeda kala gidsan oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku oo ayaguna qayb weyn ka soo qaatay aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer galmudug. waxaan mahad kale u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaduna qayb muhiim ah oo libaax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay wax u dhacaan. waxaan rajaynaynaa hadduu Alle idmo in aan hadda wixii ka dambeeya maadaama in mudaahaba aan u soo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wada xaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhameeyo. waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69 xildhibaan ah oo aan rajaynaynaa haddii Alle idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan ku soo dhammaystirno. waxaan ugu cudur daaranaynaa bulshada weynta reer galmudug maaragtay daahida iyo dib u dhacyadii tirada badnaa aan ugu yimid annagoo aan u arkayn un dabcan markasta inay tahay in maaragtay lasoo gaaro meesha aan maanta marayno ayaan uga cudur daaranaynaa. waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrintaas ay naga cafiyaan. waxaan rajaynaynaa haddii Alle idmo in inta dhimana aan sida waraqsiyada badan aan u soo dhammaystirno. waa mahadsantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasala allaahuma wasalama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin amaa bacdu. awalan waxaan mahad celinaynaa ilaahay subxaanahu watacaalaa namakaniyey maalintan aada u barakaysan ee jumcaha ah. waxaan haddana runtii marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u gudoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ka imaanaysay culimaadiinka ahlu sunna waljamaaca sida ay wanaagsan oo ay ula wareegeen ayagoo soo maray shuruudihii loo baahnaa ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayo galmudug. aan rajaynayno in ay samata bixiyaan galmudug loo dhan yahay, galmudug mid ah, galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha galmudug. waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda laysugu keeni lahaa, loo midayn lahaa wax mid ihi
ay uga soo bixin lahaayeen looguna socon lahaa wada wanaagsan ee sax ah ee midnimo muujinaysa walaaltinimo muujinaysa ee isu soo dhawaasho iyo is-aqbalid muujinaysa sida ay u soo dhiirindhirinayaan waa uga mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad haddana uga mahadcelinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa u dowladdana uga mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa beesha caalamka oo iyaduna door ka qaadanaysa ee taageeridda iyo yacni Soomaaliya oo dhan inay hore u socoto ku taageeraya maamul goboleedyada ku taageeraya galmudug sidii ay uga dhalan lahayd dowlad goboleed loo dhan yahay ku garab taagan ayaanan rajaynayno inay sii garab istaagnaadaan intii ay lugaheedu uga istaagto waa u mahadcelinayaa guddiga xildhibaanada sharafta leh oo kuwii ugu horreeyey oo la qabtay oo shuruudihii buuxiyey ahaa ee 20-ka iyakana waa u mahadcelinayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda u guta si wanaagsan oo waafaqsan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raadiga ka yahay wixii masalan ba shareecada islaamka aan ku bannaanayna hadda qofna awalana ku boorinayna wixii sharciga islaamka ku bannaan oo sharciga islaamka uu raadi ka yahay oo ilaahay cabsidiisu ku dheehan tahay waa waxa aan ku hormari karna waay markii aan ilaahay ka cabsanaa aakhiri adduunba noo hagaagayaan marka waxaan ilaahay ka baryaynaa maalintan sharafta leh qiimaha badan ciidi usbuuc ah maalintii lagu marti qaaday ilaahay rasuulkiisa ummadiisa ah saacadda ijaabada ku jirta ilaahay inuu na waafajiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala marka soo dhawaada wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.